qaar ka mid ah wax garadkii wadayaasha ka soo jeeda deegaanka Ceelaf weyn ee gobolka Sanaago maanta shir jiray ku qabtay magaalada Ceer Gaabo ayaa xukuumadda ku dhaliilay qaabka ay u wajahayso xalinta dhacdooyinkii kala dambeeyay ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelaf weyn waxayna wax garadkani si adag uga hadleen duminta tuulada Dogoble oo ay xukuumaddu sheegtay in la duminayo lana baabinayo waxayna wasiirka arrimaha gudaha wadayaashani ku dhaliileen in aanu dhex ka ahayn heshiiska beelaha walaalaha ee wada dega deegaankaasi oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa dadladoodi ka mid ahaa dawladda waxaanu leenahay haddii aad gobolada duminaysaan anagu ma ogolin 200 oo magaalo baa nugaala deesracsi iyo saasad dadka iyo dalka wax ku anfacaysay hadii kale sidana u wadaan dogoble ma ogolin baabiina kama ogolin maxay ahayd oo si kale dhul dhala rogor kama ogolin waa hor joognaa ee wasiirka arrimaha gudaha ba yiraanaa eelka dogoble la yaada isku haysaan anaale buuxay noqotay gacan saddexaad oo xungurifta iyo dhibaatada iyo calqaladeed iyo dhibaatadeeda wadata een cagafya la diray cid baa la yiri qiimeeya cidii qiimeysa ee qiimeynta u baxday waxay ahayd isagu kuwa uu ka keenay lascaanood oo yiri qiimeeya goobtan idin geeyay maalintii dhibaatada iyo mushaakilku ka dhacayna muu iman isagu laamigu maray lascaanood buu tagay una cunta min mayso sidaan iyo dhibaatooyinkan aan wadaan anaga anfacaysa anaga ma jirto go'aankaasna in biil baanu ka qaadanaynaa maxkamadda sare baanu aan biil u qaadanaynaa malaha dawladdu waxay u aragtay iga jicilsanaantayadii markay aragtay iyo jajabnaantayadii ayaa waxay u aragtay malaha in waxba anaga nala raacraa magaalada laga duminayo anaga leh odayaasha xilxiran anaga leh dhibaato kastoo dhacday meesha anaga nagu dhacday dawladdu iyo huwanteedu ma waxay u aragtay markaa anaga inaanu iyada deed u dhaga jicilsanaanay dawladdu u aragtay dawladda meesha waxay tidhi cidda kalena waanu soo xilxidaynaa waanu tegaynaa meesha ilaa iyo hadda umay tegin sayidka kale waxayna yidhaahdeen anuma iman kartaan ma kuwa iyaga xidhnaanaya ma magaaladayada la duminaya ma annaga dulmigu nasaaraanaya mar walba waxaanu leenahay maanta laga bilaabo annagu ma dulqaadanayno anana wejiga nagu tiqinayna noogu iman maysaan halkan waxaanu aan ka soo jeedinayaa reerka halkaa lagu hayo soomaalilandna ha maqan ma yeelayno intan inaga nool yahay waxaa laga sameynaya dogoble iyo ceel xukuumaddu daacad iyo xaqiiq ahaan iyo dhexdhexaad midna kama marin waayo waxaa howlaha galay wasiirka arrimaha gudaha baaba mudici ah oo naguba haysta dugubli oo gacantii saddexaad noqday dadka qiimeeyay dad dhexdhexaad ma ahayn mudici baabu ah wasiirka arrimaha gudaha kuma ahayn hawluhu lahaana ee loo gasbadeena waa gees cadaaladna ku shaqeyn maayo hantida haddii la yiri waa la duminayaa aanu aqbilay xaq waxaan u leenahay inay noo sheegaan hantida lagu qiimeeyey oo aan gogosho iyo hoosmar iyo khiyaano aan yaanay dawladdu waa ka xaransanta hoosmar iyo khiyaano anagu arrinkaad ma aanan qaadin dumin sifeeheed iyo dhulkii lala magacaabay iyo dhulkii la madahaa in wax laga qabto aanu doonaynay waxa laga qabtay ma jiro waa xaaladu waa dogoble dogoble waxaanu leena ma yeelino arintan mana qaadanayno ambiil baanu ka qaadanay maxkamadda guud baanu ambiil uga qaadanay duminta kama xumin laakiin qiimeyntii aaway qiimeynta dee waxa eedin loo wada joogaa oo dad dhexdhexaad oo ay wada joogaan marka maanaan ogolin dee qaabka daboolan ee barbarsan ee isku dhinaca dee taasu nama raali gelinayso mana qaadan karayno sida ay u muuqato eenaan ambiil baanu taa ka leena si kastaba ha ahaatee duminta tuulada dogoble ee deegaanka Ceelaf weyn ayaa noqonaysa mid muran badan ka dhalisay qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi dega Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar.